بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جدهن أخيرتك لدوان دبعا هودة توسكا نوغادا ونساي ميل كستا يغوكا توكسوكا تيبو حندلان كلام برواقيد كنون سلوادا وريسي غارا وحرون تقود كوميشة كدورشوين كوكولين كدهر كيسا أي نوسينيان مزولين توقوس رأي كوميشة كدورشوين كي يحبنا كوميشة كدورشوين كدوميها كوميشة كدورشوين كسومالي لان انجنالي عبدالغادر إيمان ورسمه يسودو كلافين كقود حرون كوميشة كدورشوين كسومالي لان سعيد علي موسى وقورين وحان كوفلان قيم دونا قيوك لدوان يهولها قران علوس ميسان كله كوميشة كو مدوين كلا جسوا قدوه بس هو ينال جوفو جناين وجنفلني قبل ذاك لدوان أو يقوم يمسن تي أرنتها قال شذا كارك عاد بحنت دور شذا أو يسقوا كقوم يمسن دور شذا لجو جليو. إن وقارن ونتكلم إلنا وقت قال قد نسيسن ديدك هولا قرن كشر علوس وليبة. إن وقارن قدوميها كميشة كدورشون يمكن جن عبد القادر إيمان ورسمه. إن بلنجح وقارن أريمو مهم أو لحد ذاك قال شذا كارك مدوين كانوا قدام بيكو قد جرتين هلكي حتى يدي مريان. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آديات برضو ما حصلت هاي وقشرة نقص بواتين محايدة حرونت كوميشن كدورو شوينكا مقالة دهر كيسا قودهان سيدان الله وضا سعونا وحينو كتشرنا ولي كار قادة شادي عد بحياش سومالي لان وينو اوغينو ماركي هوري وينو ددكي وينو ديوان غليني موادنين تو ايس ديوان غليين سيقروح بدن بان ايسو ديوان غليين وحا ماركا كوحيغي ويتشيغي لاباد او احابال ان لو دياريو كاراركي لغو غلي لها دورا شادا كارار كاسون او دورا ناي انا نوضان كارار عصريا كارار آن محايدي لفورشار كرين كرين كارار آن لبدلي كرين galaran duugoweyno aad u adag oo quality gooda ama asal ahaan heer sareeya aan kuwi markan soo dhaafnay waxa noqotay in la soo galay muddadii aan kaarka la qaybin lahaa waxaanu bilownay oo ka bilownay gobolka saaxil iyo gobolka awdal oo ha labada gobol ee ugu horeeyay sababtan u dooranay ay ahayd iyagoo ah goob xeebeed waxaanu bilownay 29kii bishii April 2017ka سيوان أكسبي نوغو دعضي الحمد لله رب العالمين وحكو حيجي مرودي شيح يو قوال قليلات سوغلير وعاسمات دهر جيسي كو تالو ميد كاكالانا عاسمات حوغيين كواي كو تالو أو برعا إيغانا سيو قروح فادن وآنا نفيلين باك تين عود كامس الله وصوب حيا يوان أكسنتاي وآنا ميد إلهي نوغو حمد النقل نوغو دهان يدو كمعالي سايستو ويسعوتا oo shaqadii toos bay u socotaa hadda waynu hargeysiin u joogno waxa bari soo gabagabowaya saddexda degmo ee dabada ah ee hargeysa sida degmada gabiiley degmada baligwalle iyo degmada salaxle saddexda degmo bari bay soo xaroonayaan wixii soo hara marka waanu eegi doonaa laakiin sidaanu statistikada ku hayno si wanaagsan baa loo qaatay hargeysa oo caasimadii ah iyo waxay caga ku wadato oo atuulooyinka ku hareereysan ama inta hoos timaada ay ka mid tahay cadaale labi sagaale wali ugaar iyo inta ka dhaxaysa halkan geed balaad ilaa farowine ilaa daar salaam waxay iyo sabab wanaagba waxay inta hargeysa hoos timaada ay dhamaan doonta bisha sodonkeeda oo ah maalinta xadda inagu soo socota oo labada maalmood bay is dheeraayeen caasimadu waa 7 maalmood iyo 14 cishood dambe magaalada degmooyinka iyo wixii ka baxsanna waa 5 maalmood iyo 14 cishood dambe markaasi wanaagsan bay noogu socotaa shaqadaas in halkasto gudoomiye la bilaabo culayskeeda iyo dibteeda ilaaday caqabado fara badan oo ka hor imaadaan inta badan in media laba haddii naga xusto in caqabadihii idinka hor imaanta ku guda jirteen qaybinta kaararka iyo sida u xaliseen bal noo faafay in aqabadaha naga hor yimid oo kale aqabada lama waayo marka shaqo la qabto way badan yihiin
qaar la xalili karo ku xalino goobtaba ama maxayday meeshii uu joogno iyo qaar aanu soo qaadano maxayday xarunta waxa kamid ah dadweynahan istiwaan galiyay oo reer miyi u badan oo adoogtiin dadkan reer miyi u badan yiin oo abaara ku dhaceen kala guurayo isku dhex qasmay oo kii bari deganaana galbeed ku tiitay ama Puntland tagay kii galbeed tagana deganaana oo isaguna xeeb u dhaadhay kii gobolada dhexe deganaana hawd fog u tagay marka waxaad arkaysaa si dadkii loo soo ururiyo ama meeshii ay iska diiwaan galiyeen looga hela taa waa caqabad taagan oo dadkiinu address ma laha wadad reer guuraya abaarana waa ogeydeen oo ka soo baxnay taas waa caqabad waxa kale oo caqabada si dadkii looga dhaadhiciyo goobtu doonayay ee iska diiwaan galiyay oo sharciga xeerar baa jira inaan lahaano war goobta iska diiwaan galisay kale qof kasti uu yimaada iyaduna aad kaatay iyadoo wacyigelin fara badan la sameeyay taasuna caqabad kale inagu noqoto inaanay dadkii markii hore aanay xoog u iman ilaa kulba aanu farsamo marka caqabad kasto timaada waxaan u helaynay xal waa bangiga sunnimaada marka sunnimaada ina war far waxaynu hortaagan caqabada maxaynu ku xalinaa taas waxa tusaale ahaan yara ku siinaya Hargeysa oo kale dadka qaar ba goobihii la soo ururiyay kala garan waayay qaar ba iyagu garanayeen ba dheerigii ay ka codsadeen qoloyinkii diiwaangelinta sameeyay shaqaalaha for example wuxuu deganaayo kale Koodbuur meel kamida meel kale oo 26 ka Juun kamida oo khayriyado kale ayuu codsaday inuu maalinta codbixinta ka iska codbixinayo kaarkiisii halkii waan u geeyay ma fahamsana waxaan waraanu meeshan kale iska diiwaan galiyay halay keeno waxay noqotay markaa inaan dadkii intaanu liis kareyno telefoonadoodii hadana dub u qorno hadana shaqaale u sameeyno si qof kasta loo hadlo walaalaha hebel hebel kaarkaagu xiyaala goobta marka caqabadu way badnaayeen oo ma santi gudoomiye afayenkan soo gudbi doona Saciid Cali Muuse waxa jirta dadka istiwaan galinaya qaadanaya kaarka codbixinta doorashada iyo dadkii hore isku diiwaan galiyay waxa aad dadku u badinayaan in goobihii loogu talagalay in kaararka laga qaato ama kaararka la iska diiwaan geliyo inay aad ugu yaraayeen maxaad sanan kartaan dib u dhaca ku yimid dadku inay goobaha iman waayaan oo ay cidla noqdaan goobaha qaarkood sabab ay weeyeen xilligan dad badan ee goobihii iska diiwaan geliyeen ma way ka qaxeenba oo waa ka tageen oo dhibaatooyin iyo abaaro iyo waxyaabo badan baa dhacay dadkii halka joogay waxay ka dhaceen bari gunti kuwa bari joogay baa galbeed tagay waad ogeydoo bari dhowato halkan wajaale iyo ilaa dila eriyada iyo aaggaas oo dhammay waxay ahaayeen dhul dad soo qaxay degeen imikana dad kaloo jira weli maqan baa jira oo aan dhulka iman dad baa jira Itoobiya iyo xagga iyaguna qabtay oo dee iyaguna ku maqnaa marka dadku ma ay goobahoodii dee way ka tageen marka caqabada ugu weyn waxa weyn anagana soo qabsaday waxa weyn dadkii markay goobay ka tageen dad badani waxaad ba moodaa inay xoogaa markii waxaan dhibaatooyinkii ay yimaadeen inay ba waxaan weyn iloobeenba weyn ba qiimo u sameeyneen maxaa ay tooy kaarka qaadashadiisa iyo istiwaan gelintii iyo hadhow doorasho la galo inay ba qiimo u sameeyneeno to qof nafti la tacaalaya de wax kale oo kaga weyn ayaa meeshii yimi marka dadku goobahooda anagu waanu taray garanay waxaanu isku daynay in qof walba meeshii uu iska diiwaan geliyay uu kaarkiisa aan ugu geyno staas waanu wadnaa hadda afar gobol afartii gobol ee ugu horeeyay de waanagaan sameeyno laba gobol masuuliyiinta commission katin si guud baad ula socotaan xaaladda guud ee dalka may soo noqon kartaan magaalooyinka gudahooda marka miiga laga yimaado xaaladaha aad sheegteen ay ku gadaamayeen magaalooyinka gudahooda dadku yaraayeen may soo noqon kartaan sabab ay u yihiin arrimaha dadka mushriixinta la doorto oo dadku ku xilligan ka niyad jabsan yiina doorasho ku yuu galaan su'aal siyaasi ah oo de magaranaysa ay ma ahan ugu inaan ka jawaabo laakiin dadku qof walba de waxba kulli ku maskaxdiisa ku jira oo magaranaysa ay u doonaya inuu de magaranaysa ay noqoto laakiin commissionka anaga mid naga go'aanay waxa weeye in wixii dadka istiwaan galiya tirada ugu badan ee la heli karaayo ee kaarkoodii qaataan tirada ugu badan kaarka qaadanayaana waxaan doonaynaa hadhow to tirada ugu badan iyada ee kaarkii qaatay iyadana in hadhow to codayaan codka bixiyaan waxay anaga faa'iido noogu jirtaa commissionka hadaan nahay in aanu kaararka gaarsiino dadkii istiwaan geliyay
وأنو ميل كسته سكسته أنو قاته قوبتي سيقف وجينه وقتي أنا قلت له قال لي أنو وي ما ضو كقاته تاسع أنا قاعد كمشان هم فائدة أنو جرتها وهدو أنا قف كاس مركار كيس قاته هدنا هدو تو قفكي وس وعضيه مش الدنيا يسوقها وعضيه أما مل من قمت المام إنه ما ورنا إنه هلك هو عضي لكن محاولة أنا كار كاجا قاده عدة دوني سنة وعضي. هذا حكى كيف قد سأشاء. لأنك كل النظام كان ديوانين تقول قلنا إنسانو إنده اللي يجي يوم. هذا موضوع قرش فرح بدن وكبحيو. بس كقار كيف يعني مثلاً إن قرش كان فرح بدن من هذه أنتو بدنو دوني دوام كيف بتنا دقالة إن دورشوني كي نجا عوينا نهري. حاكو دورته إن قالها فرح بدن القلب كونه كبحيو إنده اللي. وحنو كدورني إن وحوي وحب أما النظام عن لسود حجيل كرين. oo aan la qashi karin oo aan wax lagu sameynayo ee suurta gal ahayn waxaan ugu talagalay inagoo ka khibrad qaadanayna doorashooyinkii hore ee soo galay si aanay u dhicin kushubasho si ay doorashada inoo dhacaysa ay kaarka lagu rido noqoto mid xalaal ah oo aan haba yaraato wax mugdi ku jirin oo qof iyo cod ay u noqoto ayan u noqonin qof iyo 10 cod ama 20 cod ayan u noqonin ayaan ugu talagalay in aan haba yaraate meel looga soo dhaca ayan jirinin dadkii isku day in ay mar isdiwaan geliyaan kiise isku diwaan geliyay ayaan aragnay isagu hadana iska diwaan geliyay ciir gaabo laakiin nidaamkan iyo qalabkan aanu keenay qaali ha ahaade wuu qabto qofkii uu sheegaya qofkaas muxuu doonay inuu laba kaar qaato annaguna waxaan iska hortaagnay qofkii inuu laba kaar iyo saddex kaar iyo afar kaar baqato marka waa istaahil lacagta la galiyay way ku baxday tiyaadar uu qaranta marka waxaan ugu talagalay inaan haba yaraate wax qish ah ama wax isdhaafsiya ama wax musuqi aanay doorashada noqonay noqoto qof iyo hal cod ee nuu hagaag sidii Cali Masood maasanta afinka gudaha komishanka marka la aan su'aal kale si kale kuugu dhigo doorashooyinkii xilligan wax yar bay noo gaarsan dabiiqada sanadkan gabaabsiga bay dhacayaan ee komishanka doorashooyinka farta xilligan lagu soo gudaya oo waxa ay qabanayaan hawl aad u leeyskeed oo leh oo la xidhiidha inay kala saaraan musharixiin ee loolankoodu muddo soo jiitamay ee dalalka Afrika marka la eegana marka doorashooyinku dhacayaan dadku cabsi ba gasha idinka xilligan mar hadii si gaar ah leedin eegayo awood intee leeg baa u leedin inaad hirgelisaan doorashada si xor iyo xalaal ah tay waxaan meesha u joognaaba waxa weeye dadka waxaan ugu jecelnahay qofka noo ducaya oo yiraahdo xilkiina Ilaahay idinku asto qofkan ugu jecelahay waa sida xafiiskayga ii halkana haye aan todobaadood fariisana hadaan arki lahayd waxa ku dhagan todobaadada sawir anagu kitaabkii quraanka gacanta ku hayno ku dhaarsan waxaan halka ugu sugnay oo aan isu tusnay in aan mar walba is xusuusino in xil weyn aanu qarankan iyo dalkan u hayno marka waxa weeye anaga waxa nagu go'anay waxa weeye in aanu aanan wixii dadkii tartamayay aanu dhaxdhaxaad u noqono oo aanu mid walba xaqiisi wixii uu helay aanu farta ka saaro oo aanu u sheegno sidii dadku u codeeyeen baan anagu natiijadeedana ugu dhawaaqayna una sheegayna marka anaga ma aha urwure kale ma jiro wax kale aanu sameeyayna ma jirto waxa weeye war doorashaanu qabanayna doorashadaasi anagu commission ahaan waxaan u qabanayna in sidii Ilaahay nagu ogaa aanan qofna u eexanayn qofna kaga eexanayn tan aan meesha u joognaana waa taa tan aan hawsha diiwaangelinta u galay waa taa tan aan kaarka u qabanayna waa taa tan aan u diyaar garoobayno oo aan u soo diyaarinayno in aanu doorasho u qabanaana waa taa waana naga dhab waana naga daacad waana Ilaahay Ilaahay baa nagu og in aanu sida ay tahay aan hawsha u fulino erwaa uma santay en door waxa soo saartay go'aamo qodobo aad muhiim u ah inta badan dadku ay isweydin u soo jeeteen iyo asxaabta kale ee mucaaradkaaba ha kamid ahayn agaasimayaasha ama shaqaalaha dawladdu aanay ololaha geli karin in gaadiidka dawladda aan lagu ololeyn karin in TV-ga iyo warbaahinta dawladda loo dhex noqdo in arrimahaas oo kale marka la eegayo xukuumadda talisa hadba hadii noqoto tan aan badii koraysay way ku adag tahay in mucaarad amba ay marna ay dhex ka noqdaan arrimahaas oo kale shaqaalaha hadii noqotiyada uu noqoto warbaahinta dawladda sideed iskoonan kartaa oo hirgelisa qodobadaasi amba ma rajayn intelleg ba qabtaa in hirgeliyaan oo taas waa wixii xukuumadda sameeyneysay anagu xeer baan leenahay xeer doorasho ayaa jira oo nidaam ku shaqeyno oo komishan ku leeyahay oo mid baarlamaanka baraskari iyo mid kale to anagu daaxiliya on leenahay kaas aanu anagu ku shaqeyna wixii ku xad gudba nidaamka doorasho de waanu qabanayna haddana waanu qabanay waana u sheegnay cidii ku xad gudubka nidaamka oo dhaafta wixii dhaafsiisan in doorasho la galo
oo kaarka la qaato waxaanu joojinay aan waxaan soo saaray qaab habdhaqan code of conduct la yiraahdo ama anshax lagu shaqeynayo ama lagu soconaayo de anshax cidi ka gudubta de sharci ba qabanaya hadda waanu soo saaray sharcigaasi waanu fulinay cidi ku xad gudubtay wixii soo socdana waan ku fulineyna cidna kaga gabanmayno waliba waxaanu ka fikireynaa hadda commission ku u fadhiya sidii hawlahaasi aan maxay tahay ciqaabta ama ganaax ah aan u kordhin lahayn waan u noqon lahayd mid taabata cid kasta oo ku xad gudubta laakiin su'aasha inta aad igaga weydiisay ma aha hab inta badan xagga commission ka ah waa hab magaraansa ay xukuumadii soo kala jirjiray iyo habkii ay magaraansa u kala dhaqmayeen marka taas anaga nama saameeyso laakiin waxaanu tan saameeyaysa waxa weeye in aanu habka ay u dhaqmayaan dadka xisbiyada iyo waliba dadka kale oo iyaguna ma garanaysaa imika midan ka soo qaad dad baa boor iska sameysta oo ku dhijista magaalada ama magaalooyinka ku sameysta oo sheega inay yihiin musharax bay lama gaarin waqtiga wax la sheegi jiray waqtiga ololaha xisbiyadu la sameeyay lama gaarin weli lama gaarin marka waxaan weli uga sii degaynaa taxaddarna aan ku muujinaynaa in aan cidina isku dayin in ay arimo ololeed ay qaado oo kuwaasi oo habka doorashada waqtiga bay leeyihiin xisbiyadu mid walba aanu siinay u qoontaysan marka waqtigeeda la gaaro marka oo la sameeyaa ha sameeyaan marka xor bay u yihiin Injineer Cabdiqaadir Imaam Warsame gudoomiyaha komishanka doorashooyinka tahay doorkan doorashooyinka Soomaaliya ku hor waxay kaga duwayeen xagga dhaqaalaha aad baad uga cabanaysan bal dadka uga waran maxaa dhaqaaleedii soo gaaray dadka noqoto dawladda iyo dadka noqoto hay'adaha kale inta badan wada shaqeynta dhow iyo xiriirka leedihiin waa su'aal wanaagsan dhaqaalaha koowaad ee waadigii horena su'aashaa noo weydiiyay in dhaqaale badan ku baxo election iskeen iyo diiwaangelintaba waxa weeyaan horta dhaqaalihii imika waynu yareynayo systemkan aanu sameynay ama qalabkan iyo habkan aanu u sameynay diiwaangelintu waxay noqon doontaa hadda wixii ka dambeeya kaarka in lixdii bilood oo mar inta ka horeysa doorashada la furo dadkii da'da soo gaaray 16 jirka maalinta doorashada lagu guro mishiinka yaalla serverka marka dhaqaale ahaan halka way nooga yaraanaysa dhaqaalahanu hadda helay waxaad shalay ogeydeen 2 milyan ay ugu dambeeyay ee dawladda aan ku sugeynay shalay bay nasiisay dawladdu wasiirka maxayday maaliyadda Samsam Cabdi Aadan baan nagu wareejisay waanan uga mahadnaqaynaa dawladda oo waxaan u aragnaa inay dawladdu doorkii ay ku lahayd doorashadan ay boqolkiiba boqol ay qaadatay sidii madaxweynuhu maxayday dunka u saartay xagga donoriski ama qaaran bixiyaasha qoladii loo oran jiray wax badan kama hayno waad ogeydeen intaanu isla soo marnay waxaanu ka haynaa qalabka maxaydii lagu galayo doorashada waa waraaqii doorashada lagu galayay khadadkii iyo waxa ayay naga caawin doonaan qolo Mareykan oo USAID la yiraahdo waxyaabaha yar bay naga caawinayaan laakiin ma badna boqolkiiba 58 aanu nahno waxa bixiyay kharashkii in dawladda Soomaaliland marka maanta doorashadii diyaar baynu nahay doorashadii waa la gelayaa kharashkeedii waanu haynaa shaqadii iyo technical iyo tababarsheedii iyo diyaar garowgoodina waa socdaaba hadda doorashadii labada gobol ee Sool iyo Senegna hadaan u baxaynaa subaxnimada oo iyadana soo dhameystirnaa shaqooyinkoodii noo bilaabmayaan marka annagu fursada ka faa'iideysanayno kulli gobolada aanu soconayno waxa la leeyahay kaararka la qaato oo dadweynaha gobolada Sool iyo Senaag degan waxaanu ku soo dhaweynaynaa 4 gobol ee hore ay dhameysteen si wanaagsan u qaateen goboladuna tartamayaan marka tartanka inaanay ka harin inay qaataan gaadhirkoodii ayaanu ku boorineynaa iyagana waa hagaag intaas gudahan waxaan dawdeel ku soo gabagabeynaa barnaamijkii iyo raisigii gaarka ahaa ee xarunta dhexe ee komishanka doorashooyinka ku leeyahay gudaha Hargeysa aanu kula yelanay gudoomiyaha komishanka Injineer Cabdiqaadir Imaam Warsame iyo sidoo kale afeenka guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse aad u mahadsanid.